runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka qayb qaato munaasabada labaad ee munaasabadan oo loogu talagalay xafiiska labaad ee hay'adda SECO ee magaalada Lambertheim oo aan ku furidono munaasabadan oo ah furitaankii xafladeena Schmidt Hemaya iyo dhammaan dadka kale oo lahaa oo ka soo qayb galay munaasabadan sharafta leh iyo ka soo qaybta Lambertheim wir wollen heute erstes mal unsere Anlaufstelle bei Kulen Begegnung Beratungscafé eröffnen offiziell Es hat ein bisschen mehr als 3 Monate gedauert, bis wir so eine Anlaufstelle eröffnen können. Ich bedanke mich sehr erstes Mal an Herrn Schmidt, an Herrn Meyer, an Frau Susanna Kolb, alle anderen, die mit uns zusammengearbeitet haben, damit wir so eine Möglichkeit bekommen können. Bei Kulen Begegnung Beratungscafé, es ist eine Anlaufstelle, wo die Leute zusammentreffen können. Zusammen Ideen entwickeln können. Das heißt, wir versuchen, die Leute, die Alltagsprobleme zu unterstützen. Und von daher, wir sind sehr dankbar, dass unsere Stadt unsere Anlaufstelle wahrgenommen hat. Und hier möchte ich erstes Mal Herr Schmidt aufrufen, damit er seine Rede und seine über Bakulen Begegnung Beratungscafé erstes Mal sagen darf. Herr Schmidt ist der Stadtvertreter von Stadt Lambertheim. Soll ich jetzt? Meine sehr verehrten Damen und Herren, lieber Kollege Jürgen Meyer aus dem Magistrat, lieber Pressevertreter Dieter Stojan, lieber Herr Abdullahi, es freut uns sehr, als Stadt Lambertheim heute hier vertreten sein zu dürfen bei der ersten Auflage des Bakulan Beratungscafés der somalisch-europäischen Kooperation. Integration ist bei der Stadt Lambertheim ein ganz, ganz großer Schwerpunkt. Und das hat auch einen guten Grund, weil im Endeffekt sind wir ja alle, egal wo wir herkommen, Lambertheimer. Genau. Und arbeiten zusammen an unserem Gemeinwesen. Und deswegen haben wir es uns als Stadt auch zum Schwerpunkt gemacht, verschiedene Kulturen bei uns zu integrieren, weil sie unser Gemeinwesen bereichern. Und deswegen freuen wir uns sehr, dass wir jetzt diese Anlaufstation für Migrantinnen und Migranten, aber auch für alle Bürgerinnen und Bürger der somalisch-europäischen Kooperation geschaffen haben. Und ich lade alle Bürgerinnen und Bürger auch herzlich ein, Montag zwischen 14 und 19 Uhr mal vorbeizukommen. Denn kulturelle Vielfalt zeigt sich in erster Linie durch Begegnung von Menschen aus verschiedenen Ländern hier in Lambertheim. Wir freuen uns auch sehr, dass es uns gelungen ist, diese Maßnahme finanziell zu fördern. Mit Mitteln des Bundesfamilienministeriums aus dem Programm Partnerschaft für Demokratie wird die Stadt Lambertheim jedes Jahr unterstützt, um Vielfalt zu gestalten, Demokratie zu fördern und gegen Hass und Hetze vorzugehen. Und deswegen freuen wir uns sehr, dass wir diese Mittel unter anderem auch in dieses Beratungscafé haben integrieren können. Und ich bin mir sehr, sehr sicher, dass wir auch in Zukunft, und da wird das Jahr 2023 auch entscheidend werden, noch weitere solcher Aktivitäten entfalten können. Wir arbeiten im Moment an einer Konzeption, an einer Strategie für vielfältiges Zusammenleben, für Integration, für Menschen aus verschiedenen Kulturen, wie wir eben unsere Stadt, unser Gemeinwesen noch ein bisschen besser und vielfältiger und bunter aufstellen können. Und da sind natürlich solche Initiativen wie Bakulan schon mal ein erster Schritt, diese Konzeption mit Leben zu füllen, die wir im Jahr 2023 vorstellen werden. Also insofern vielen, vielen Dank, dass Sie unser Gemeinwesen mit diesem Angebot bereichern, dass Sie Menschen nicht nur Begegnung schenken, sondern auch Beratung schenken und für die Zukunft hier an diesem Standort in der Zehnscheune alles, alles Gute, denn wir als Stadt haben natürlich auch gerne Räume zur Verfügung gestellt, damit Bakulan eine Heimat bekommt. Insofern, Herr Abdullahi, vielen Dank für die viele Mühe, die Sie sich gemacht haben und von Seiten der Stadt Lambertheim alles Gute. Vielen Dank, Herr Schmidt. Das war eine unbeschreibliche Rede. Vielen Dank, dass Sie mitgekommen haben. An dieser Stelle möchte ich einen Herrn Meyer aufrufen, damit er seine Rede auch haltet. Wir haben, Herr Meyer, lange zusammengearbeitet in Flüchtlingsunterkunft in Chemiestraße. Herr Meyer ist sehr aktiver Mensch in verschiedenen Bereichen und wir sind sehr dankbar, dass er Zeit gehabt hat und da sein darf. Bitte schön. Ja, schönen guten Tag.
Eigentlich ist für meine Institution, nämlich für den Magistrat. Mohammed und ich kennen uns nämlich schon seit einigen Jahren. Ich war nämlich früher mal im Flüchtlingsamt des Kreises Bergstraße aktiv. Da in dem Zusammenhang haben wir uns kennengelernt, weil ich hier für Lambertheim für die Flüchtlinge zuständig war. Ich freue mich, dass wir so eine Zusammenkunft, so eine Möglichkeit der Zusammenkunft hier in Lambertheim geschaffen haben. Ich möchte uns bedanken, unseren Gästen. Wir wollen kleine Geschenke machen. Wir werden jeder einzelne rufen und hier einladen, damit ihr Geschenke bekommen könnt. Jetzt rufen wir scheinbar so jetzt. waxaan sidoo kale aan rabay inaan halka ka hilmaamo walaalihii asxaabtii sharafta lahaa reer Vomis ich möchte mal auch in dieser Stelle auch sehr bedanken für unsere Vomsa die von Voms wegen uns gekommen haben und Unterstützung uns geleistet haben vielen Dank und waxaan rabnaa marka magaca reer Vomis inaan ku sharafno u yeero صدق والله يا شرفت له الحلقة الصبية اللي نوصل إستاجا ودي بقى وشهدت في الدعم تسليم كل يوم حالي وتسليم حالي يوم سازوام وحنا وصلنا كنا هدول مال غليه وراها سما تيفيلا يسحفر الصومالي ده وما أنت تلاقيه وحلقة ويكتشر عن MM TV Somali News in Germany يسدوك الصحافات كلا Somali ده قلت أمريكا halka waxaan rawaa halka saxiibna isaga uga yeero aan hadii tan qaaliga ah ugu qabto saxaafadda Soomaaliyeed ee dalka Jabal Qodan soo dhawaada saxiib saxiib waxaan rawaa ku sheegno wax aad u maraga oo qaali ah oo lagu mudan tihiin sida aan wa shaqaysaan laakiin waxaan ma kaliya ognahay isno inaan ka mahadcelinno si aan u soo saarno maasan sidoo kale waxaan rajaynayaa in shaqada ay ku dhex jirto bulshada markaas
وبركاته آلي آلي وما سنتين هنتي مانتا وحالك القلم أي مناسبة أنا مدى سؤال أسميني مناسبة سواء هاي فريتانكا حفيسكا هاي سيكو لبعض حفيسكا كو المكفرية بومس وحي تاسو حلامة بتهاي سيئة بذلك المقلة أنا دون إنه إلان كوبا العرب من درك الجبركا هنتي أكتفتيس كي شوين كعقبننا عن قاسينو درك إنه وين كان جبركا ديكنا هاي سيكو وحيكا شقي ساعة arrimo kala xiriira integration immigration iyo social ka oo ah arrimo dalka ee dadka markii aan soo galay wadankan waa wadan luqad aan english ahayn ama luqad runta muqaddam Soomaaliga ahayn leh wuxuu baahan yahay marka dadka in loo furo oo loo hago dadka inay fahmaan systemka wadankan jamalka waxa ka caawinaya marka xiriirta ay la leeyihiin dawladda iyo xafiisyada kala duwan ee hay'adaha kala duwan sidoo kale inaga caawiya inaan mashaariic ka fulino dalkeena hooyo sanadka soo socda waxaan qorsheynaynaa mashaariic dhowr ah oo istaajoog oo aan dib insha Allah ka soo la soo wadaagi doono bulshadeena inaan ka qabanno dalkeena hooyo waxaa ka mid ah inaan ka dhisno wadankeena iskuulaad iyo isbitaalad oo aan aaminsanahay walwalo waxyaalaha ugu baahida badan oo dalkeena ka jira inay tahay dadka caloosha oo ay baahidooda lagu ka fargarayn karo laakiin dadka aqoon ahaan in loo dhiso caafimaad ahaan in loo dhiso laba arrimood oo aad muhiim u ahayna maadaama aan nahay hay'ad ka shaqeysa arrimaha bulshada inaan howlahaas xoogga saarno runtii waa rajeyna seeko tiimkeedu waxay waayay arrimo u leeyihiin oo 10 sano ugu dambeysay ay ka shaqeynayeen arrimahaas waxay ka shaqeynayeen qaab caafimaad dalka la geeyo waxay ka shaqeynayeen isbitaalada laga dhiso dalkii waxay ka shaqeynayeen in qalinimo lacagaana dalkii la geeyo taasoo ilmo yar iyo haween soomaaliyeed lagu daryeelayo haddana waxaa ka shaqada intaa leeg inaysan soomaalida keliya lagu garab istaagin sidoo kale dadkii wadankan aan ugu dhibi ee soo dhaweeyey ee dowladdoodii iyo hay'adoodii kala duwan aan lagu garab istaagin annagu maqaalaha annagu jeebka ka soo goynay keliya hawlahaas oo kumaan qabanayno laakiin waxaan ku qabanaynaa sidoo kale hawlo dhaqaalo ay dadkii aan u nimi wadankan ugu nimi oo aan rabno inaan halka lagu mahadcelino ay lagu garab istaagin wadankan sida qof walba og yahay wax walba dhaqaale u baahan yahay haddeer xafiiska aan ku shaqeynayno kil u baahan yahay koronto u baahan yahay wax walba u baahan yahay waxaa marka dowladda ka dhamaysanayna iyaguna nagu caawiyaan inaan kharashaadka noocaas naga dabiraan annaguna aan ummadeeda si lacalaan ugu shaqeyno si fiican ugu shaqeyno shaqada iyo activitieska ay hay'adda sare ka qabatana waa mid tabaruca ma ahan mid dhaqaale ugu bixiyo waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala haddii la hayo meena bulshada Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaystaan waxaan sidoo kale ugu baaqayaa qofka uu istaago bulshadiisa inuu qayb ka noqdo waxa jira dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan oo wadanka wax ku bartay oo weli aan ku baraarugsanayn inay wax qaban karaan qabtaan wax yarba ha ahaatee haddaa isku dayda xataa inaan dadka xafiisyada dowladda u raacdo oo u turjunto waa shaqo weynaan bulshada ugu qabata iska badaaba inaan meel u fariisato oo aad familkaa uga soo gooro shaqada looga soo gooro meel u fariisatee marka waxaa idin ku codsanayaa qof walba qof karo oo halka Soomaaliga ah ee wadankan yimi intii aad ku garab istaagi kartid ku garab istaag sidoo kale u fakar inaad ka soo tagtid dal iyo dad iyagu ku sugaya oo wixii aad u raadin kartid aad u raadisid farxad bay noo maanta munaasabadan quruxda badan inaan intaasoo activitiesa ku soo bandhigno waxaana rabaa lambartan inaan ugu laamiyo maalin walba oo isniin ah laga bilaabo labada duhurnimo ilaa iyo toddobada fiidnimo xafiisku wuxuu u furnaan doonaa bulshada reer lambartan iyo dhammaan ummadda waxaa ka caawin doonaa wax walba u baahan yihiin sida la xiriiraan dowladda sida dhibaatooyinka ay ku qabaan warqadaha sida turjumaadda sida howlaha lamidka u qabanaynaa waxay seeko ku leedahay sidoo kale xafiis bomis xafiiskaasoo subax walba isniinta ilaa iyo khamiista shaqeeya gelinka hore kaasoo ummadda iyagana laga caawiyo maalin walbana waxaa lagu caawiyaa xafiiskaas ugu yaraan 7 qof ilaa iyo 10 qof inta u haysa farxad bay noo tahay inaan maanta ku faanayno aan ku sharfanahay bulshadeena nagu garab taagan tahay inaan shaqada intaa lagaan qaabano aan hayno annagoo sidoo kale dadka jarmalka jooga lamid ah oo famil ugu taxalluqo oo noolka lagu taxalluqdo haddana intaas inaan ku sii darno waxaan uga mahadcelinayaa walaalaha tiimka seeko oo runtii hawshaas si tabaruca habeenay maalin ugu soo jeeda munaasabadan quruxda badan soo agaasimay qof walba oo hawsha ka qayb qaatay waa seeko seekana waxay ka timid bulshadaas waan mahadsantihiin marka
الله الرحمن الرحيم مانتا ومعلم كلي ومعلم وين وحلاب السوق وحبيس كده طبعات يشتغل من السوق وأنا هيت سيب وشي كيبة أدخل صومالي إذا إلي وطل كان شرم كفولة قل ونا إلي جيسة لباتوي كي تعبيضة هاي ستوئي وشرعية ذا يوحر بك عاولي سا وأنا ما ألمو نفسها وحام سيو كلا كفر حسان عيمان تينا في صومالي قلو وحان أمهد عليا لمان أدخل صومالي إذا وحيلي أدك قبوا يقون حفلة ديمي وصوع عمري وحسو قيب قلي وما سنتي marka waxaan leeyahay abti aad iyo aad baa u mahadsan tahay shaqo adag adag baa bulshada u haysaa waxaan ku leeyahay halka ka sii wad waxaan ku rajaynayaa inaad guulo inaad guuleysatid insha Allah geedka mustaqbalka noqotid kana salaam ya dhammaan ummada Soomaaliyeed aad baa u farxsanahay munaasabadan waxaan badan oo sidaa wanaagsan loo soo qaasimay aad iyo aad aan ugu taageersanahay waxaan leelahay waxyaabo badan baa munaasabadan maalintii nooga qabsoomay noogana qabsoomi doono xafiiskan cusub number 10 waa maxay meel waa guul soo weeday gaar ahaan erin number 10 oo aan ka mid ahay aad baa u farxsanahay waxaan leelahay soo dhawaada How high can jump? My dad is a teacher in the Somali school. I'm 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 dadkeen oo sawir ku qoray ma laakiin hadii ay staan meel ay mar baahidooda ku tiri karaan oo dad walaalahooda Soomaaliyeed ay wi maadaan ee kala naqashi karaan dhibaatooyinka haysta waxa muhiimsan xafiiskaas waxay waxaan u maleeyay hay'ad sekula haysta xafiiskaas محمد الله بنت بسنة جنية أصحابي سوى سنة مكة على فلاحي
فهي فكرين بل إنا إذا كان بتباديان وبدأت فكرة وقت يكون أي سلام جد عايد تلك تلك البيوك بحصل يعني تلك وقت جا كمني ما تجرب الكي تشوفان وأكون وبيقولي هنا كتاب كران تلك حلو بني كريه كربستك تلك كوديني كربستكان تلك وقت جا فكرة ده هي ما تفكر كلا مسوق وقرب بدن وأقارب كده هن تهاي بهايا حلو بني هنا لو لكن بيستعجل وحلو بعدين إن البوغادي وحلو بعدين إن لو دري وحلو بعدين إن مرلبا إن لا لا نحسابيو بيار هاي حفيز كان حكوبة كلكين مثل كفتن أكون بدل ملكي لكن أنا أقول له يعني أنا دولة لها إن الله أمر تعالوا فتقال فلان هاي مركع لو تشرب بيوت الصالح وقد ودر مفهمه لكن لو قدرك ربها الله وبقدر تعلمناه مرور بان وبقدرناه وبقول معناه ذكاء جيد على معناه وبشرة الصومالية كلمة بانرنا يعني سويت أبي وأنا تعلم ممكن قصبها تقوله إلا هلا مال أتصور هويته هويشو معناه لما أقولي أتصير حاطه لكن هنا هشمل دولتي وهي كهك علي إن أدوي دي صوت هوست تكين لاي هلاي ما يعلق تاعي. ما دام أتسيك هاي سفران وهاي فرطان. I'm very proud to this foundation. هلا هاي هاي ده لكن استعجوا وانقولي كني وانعيش على ما نعيش وانقولي كني هل هتاي وحكمان هلا دليلو هتاي وحسنان هلا تقاديو. شعر وحنا ما هيدا ليش كوب بدن تاعي سواء ترى من هذي بيرس تاعي كامور الله. مرك أبدي طرقة وبطرقة بدن تاعي. لما يدخل سنة أنا مشي أول حد قبل إذا ما تعلو نيو ولا مرك يفوي وحبك لما أها عاد بنبوك وقاعدين يا واحد ما يصير تاعي سام محل يا قفك استوى حسكت لما يا قفك استوى هون يا قفك استوى كرتيني إنه واحد ويا حياة بصو بيرو عارف رب خسر وين إنه هنا عندنا سكيسان بورشين إنه وقوقة بتان سنا وقوقة من إنه كل شيء عندنا هنا عندنا كنا واحد ويا وقوقة بتان واحد كتير بورشين بدل هو بدل أقوى لما بعد كتير هو بدل كرتين يا ودي لما بعد كتير هو بدل وقت جهية بعد كتير واحد واحد قبل إنه وقت واضح نبع واحد جين يا إنا عندنا نرد ثلاثان بورشين إنه سومالي ولا رأي الملك استأجوكته وقوقة بتان عوماتس waxaa weeye qofka maanta culays ka qaadana waxa weeye dareemi ka tafaayada leedahay ilaahay baa ka qaadaya culays aadaraadoon ka qaadi karin marka bulshadu isku baahantahay gacmo iyo jirba ku isa susaamana abaayta kuna waxa uu qaalisan wuxuu waa team kan waxa weeye cid kasta ku soo beeri karta gacmo kuna ku soo dhawaada ilaahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam shukran oo yaro joogo ay wakal doon bulayay insha Allah wasiif furanayna hadii la hayo bilowgi ma joogna sidoo kale cunadii waa loo diyaar of war buu waxa uu rabo inuu kala u gaabi kara waan maatsantii